madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sirdoonka warbaahinta SMC waxa uu xaqiijinaya in xalay markale suuxdin loo diray tani waxay ka dambeysay baa la yiri kadib markii madaxweynaha Soomaaliya madaxiisi uu bararay barar weyn oo macnaheedu qabsaday bacdama isagoo qaliin culus maray madaxtooyada lagu keenay ambalaas halkaasna la damcay in uu kula shiro madaxweynaha isutaga Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani hogaamiyaha Puntland taasoo Saciid Dani ku kaliftay inuu ooyo isla markaana uu tilmaamo inaanan la kulmi karin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaasi dhiiggiisa da'aya oo madaxiisi faashad ay ku duuban tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wiil uu dhalay xalay toole markayse ama shalay baan dhilaha uu u dhoofay Imaaraadka Carabta halkaasii uu isagu ugu tagay horaan waxa la socotay xaaskiisi markii uu Imaaraadka qaliinka ku galaayay markayse cid kale oo la socotay malahan baa la sheegaa protocol la anbu aha si kastoo ay ahaataba madaxweynaha Soomaaliya ayaa suuxdintaasi lagu dhuftay xalay toole sababteedu ay lahayd baa la yiri kadib markii barar badan laga dareemay madaxa bacdama qaliin culus uu galay kolay wixii ku soo kordha madaxaasi iyo bararka iyo suuxdinta madaxweynaha waan idin soo gudbin doonaa lama yaqaano waxa ay ku sii samayn doonaan ma dili doonaan ma dayn doonaan wax walba ka filo laakiin qof walba waqtigiisa ayuu dhintaa qof waqtigiisa aan dhammaan ma dhimanayo adduunyadan si kastoo loo cadowsado oo ma looga soo horjeedo magaalada Muqdisho iyadana shirarka intaynan u gelin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ciidamadii gorgor ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhistay dhammaantood ugu yeedhay oo urursanaya magaalada Dhusamreeb ee xarunta Galmudug ciidamada gorgor qaybooda kala duwan ee ku sugan Soomaaliya gobollada ayaa waxay isugu ururayaan magaalada Dhusamreeb tani waxay ka dambeysay kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qorqor weerar lagu qaaday shirqool ay isku dayeen inay ku dilaan damul jadiid isla markaasna yacni Macalin Maxamuud oo hadda markii dambe helikopter dib xamar loogu keenay aagga Burjeed iyo Buhul uu ka bilaabay abaabul ay damul jadiid u dirtay si ula dagaalamo maamulka Galmudug ee uu hoggaaminayo ninka reer Muuse Farax ee Saleebaan Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo la holin waayay isla markaasna lagu tuhmayo in uu gacan saar la leeyahay dawladdii nabad iyo nolol ilaa hadda isla markaana uu diidan yahay sida la sheegay weerarada lagu qaadi lahaa Puntland hadaba dhammaan waxaa la arkayaa hadda in baabuurtii gorgor ee ciidamadii gorgor oo fiqi wasiirka arrimaha gudaha oo horaan u sheegay in ay yihiin maleeshiyaad farmaajo uu samaystay aan ciidamo qaran ahayn oo in badan lala dagaalamay oo la baabi'iyay hadda ay u qulqulayaan magaalada Dhusamareeb meeshaasna waxaa laga arkaa ama laga akhrisan karaa kala qaybsanaanta siyaasadda Soomaaliya meesha ay hadda marayso geesta kale magaalada Muqdisho shirar isdaba joog oo kala duwan ayaa ka dhacayay xalay toole Villa Soomaaliya haddaan u noqono Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo group iyagu xalay toole way shireen waxay ka wada hadlayeen in ayna macnaheed sida aan loogu dulqaadan karin waxa uu soo wado Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu doonayo in ra'iisul wasaaraha macnaheed jagada uu ka qaado mas'uuliyiin uu jagada ka qaado bila sabab warqad loo soo dhiibay inuu iska fuliyo arrinkaas bay ka hadlayeen xalay toole sidii looga hortagi lahaa Xamse wuxuu raadinayaa isbahaysi uu markayse ku difaaci karo macnaheed kursiga uu saaran yahay iyo waliba saaxiibadiisi sidoo kale qolyahan damul jadiidda kale ee Faarax Cabduqaadir iyo Mahad Salaad iyo tiimkan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku daabnaa oo hadda Imaaraadka uu ku qasbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dego inuu jagooyin ka qaadana iyagana waxa weeye waxay ka arrinsanayeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga difaaci lahaayeen xilalka macnahe Imaaraadka uu u soo dhiibay in laga qaado taasoo ay aad u diidan yihiin laakiin geesta kale haddana qolyaha sidaa u shiraaya oo damul jadiidka ah haddana Xamse ma ogola Xamsena way ka soo horjeedaan Xamse isaguna yacni qolyahan meesha ku shiraaya uu ka soo horjeedaa sidoo kalena hadda Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha loo soo dhiibay inuu ka soo horjeedaa markaad u fiirisid siyaasadda maanta dhankay u socoto
مد بجهي أسعته قلب بجهي أسع وح إسكو جهة هواي راتي مجرو معني آدم مذوبي يحمسوي كل مايان وحيكسو هرجيدان حسن شيخ محمود يقرشا لو سوديبي جيست كران وحيكسو هرجيدان قليهان كلا آدم الجديد حسن شيخ محمود لا شقينا يهدى حلك هلقا قاد ليري قليه حسن شيخ صاحب بدي ساي قوني وشراي يجينا حسن شيخ ورقد لو سوديبي ويكسو هرجيدان ويديديهين سيدو كلا حمسة عبد البرنا ويديديهين marka meeshan dad oo markayse macnihi hal doon saaran oo hadana qof walba dhan u jeeda waa adiga doon oo group groupiye fadhiya oo group kastana motor u saaran yahay steeringkeeda macnihi steeringkeeda doontaasi ku dhagan bay wageen qolo waxay doonayaan waqooyi in la aado qolo waxay doonayaan in koofur la aado qolo waxay doonaysa in markayse la aado galbeed qolo waxay doonaysa in koofur marka أما بري لأدو وادد في الذي يكون هذا الجرح حدنا قفل بدن أجيده واي أما جروب والبدن أجيده مركب محاكا دالان كرا نتيجة دا كونسيكونسيكا كإيمان كرا محاي تاي مقالة مقدشة واي فولان إيسا دولة الصوماليا ماشان وحي أبدان تاي إن لا يسكو الله يو ها معني إن حسن شيخ محمود نفسه دي سيبا اللي قد له أما إن ما أركي سيلا اسم الشمو قليهان ما أركي سيمعني إمارات كمشينة وكفليو haddii diidan kursiga waayo kursiga inay ka deegan ma rabaan ama marka xasan sheekh maxmuud naftiisii qatar inay gasho ama nimankan inay kuraasta ka deegan oo hadhowdi la isdilaayo waa la isirhaya oo qaraxyo la isku dilo way u badan tahay marka waxa la filan kara khalkhal iyo amni darro afgambi inuu dhaco waa filan karta in madaxweynaha la dilo haduu soo dego la shirqoolo saaxiibadiisa ay shirqoolaan way dhici karta isaga ma arkaysay inuu macnaheey shirqool noo horseed la yiraado imaaraadka way dhici kartaa hadii nimankan ay diidan okay nimankii ma arkaysay damul jidid aha xalana way ka baqayaan albaabka xalana uma dhawaanayaan way ka fiksayeen qof loo yiray oo damul jidid xalana gala ma jiro wadaadadii damul jididka aha ikhwaan muslimiin imaaraadkii kor yimaaday حسن شيخ محمود ماركيس ورقادة لوسو ديبي وخسبي يهي وصاحب بديسي دادي بالليه يهي مركا وحي هرور لن ويسور لما دين هدى السياسة داد دي آد اوكلوش هاي وحان الله فيلان كرا قراحيو ودقاها داد كتيرا داد بدان كوبا باء إناي ماركا توس اسو اللايان دمو جديد ووح الله فيلان كرا شيغو أرنتيس إساقونا جنرال ليبان وحاول شير سيئي باشا جريرويني معنيه حكم كان وحبا كمجران بولي يهي سيدي دادكاسي لو سو دين لها وانو كشقينينا وايو حكم دولديد وانو عدالت اهادا ما اركيسي هبر قدير ايادونا شيغو يساحي بديسي اوغو يران ان حبسيادا لغو سميو اللي ديلي دونيان قاب ما اركيسي اي او ديلان ماله تالي شبا ماشي ما اركيسي لو ريغي عيدا مدي معنيه اما محابيستي ما اركيسي دادكي بانتا لربي ان معنيه لغو توقتو oo ehelkooda qof bay ka dileen la yiri dadkan oo dadbay dileen ehelkii ba soo taagan oo markayse idaacada ka hadlay oo yiri anagu waan cafinay wiilkaasi Abi Ahmed marka bahasha aad bay isugu qasan tahay dhan loo dhigaa la leeyahay roobabkii waxa weeye masiibooyin bay keenayn Ilaahay naga dulqaade magaalada Baydhabo waxa la sheegay 30 qofood in ka badan Ilaahay hadda in roobabka ay ku geeriyodeen daadadka buundadii buur dhubo ay isku xireysay iyadana inay go'day luuq xaaladeedu in ay biyo ay ciirciireyso baar dheer waa laga sheegaa markayse goboladan Hirshabeelle sidoo kale daadad baa laga sheegayaa magaalada Muqdisho cabsi weyn baa laga qabaa buur hakaba hooygii aqoonta iyadana waxa weey daadadka markayse macnihi waa la arkayay oo waxa weey biyo saaida la arkaya yani dadkii hadda macnihi musiibo kala ba u timaaday oo daadadka ku saabsiisan dhibaato macnihi haysata ugu dambeyntii war sirdoon ayaan idin siinayaa nin ay dhahaan Cabdullaahi Balwaan oo aan rajaynayo inuu u dhashay Wacaysle oo beesha Abgaal ka soo jeeda oo baraha bulshada ka hadla Briyan la sheegay inuu ka degay Garoowe iyo Qaatumo ninkaasi warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in shirqool loo maleegayo shirqoolkaasina lacag baa lagu dhiibay rag baa la diray ragga la diray waxaa la rabaa inay ku dilaan qaatumo meesha hadda uu joogo laasacano iyo aagaasi ragga la direyna waa rag isla dadka deegaankaasi ka soo jeeda oo dhul bahanta ah waxaana adeegsanaya qolyaha damul jadiid oo magaalada Muqdisho jooga oo wiilkaasi u dhaarsan
بعدما دولة دودو او كسهور جيستي دمو الجديد وحيكو عايهين قفك كسهور جيستا او افكا دولة دودا معني لعا اي دلك اي بوبك اي ودان اي شرعي درادة الشاقة وحيكو عايهين ان اي قوارتا او ديريان او الدلان هذا با اللا الدلاء ايا دنتا لكن انو شيقس باينو لان هاي قف كلاو كوركي مادي لمر ربا ان لو ادكسدو عبد الله بلوان وحال ربا ان لو ادكسدو داد اسلا ديغان كاسي او دشاي او دولبانتا dulbaanto markaysay hada dad fiican weelayeen dad xun weelayeen iyaga nafsadooda kuwa buntlaan absan iyo kuwa markaysay qaatumnimada absan iyo kuwa macnaheey Soomaaliland taageersan buu isugu jiraan shacabka oo jooga magaalada Lascaanood hadaba markaysay kuwa ay yihiin anigu ma sheegi karo laakiin warka aan hayna ee sirdoon waxa weeye in damul jadiid ay doonayso Cabdullaahi Balwaan ninka la yiraado oo wariyaha ah oo markaysay baraha bulshada ka hadlay bariyahan mucaarada ee Xasan Shiqareebada la ah la sacano in la rabo in SSC meesha la yiraado ama qaatumo lagu toogto oo lagu dilo kharashkiisa waa la dhiibay xiriirka waa la dhameeyay marka fulintii ayaa dhiman ilaahay markuu yiraado ayayna fuli karta ilaahana wax badbaadiya laakiin anagu sheegis baan u leenahay ugu dambeyntii magaalada Muqdisho waxa la sugayay waxa weeye hadda إن مدحوينة حسن شيخ محمود ويمادو هل كأكل نفتنا ما أركي سي أما أكل نفن دونا نهدو عافمات قبا ويمادو ما أركي سي مركاسي دادكو أي فصيرات كديبان هدي آن نول نهي مركا معنيه وان إسلا جوبنا لكن سياسة دا ويسيحو ماتي هل كاسي هدا مريسا